ugu horeyn waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shukri cabdicali iyo xaawo cukur oo maanta si dimuqraadiyad leh oo codayn leh oo siduu noo sheegay guddoomiyaha gobolku uba ahaa maanta ay ka dhignayd maalintii doorashooyinka puntland maalin la mid ah oo aad moodid codbixiyayaashu inayba ka badnaayeenoo 66 xildhibaan ay ka badnaayeen oo ay sii dheeraayeen in badan. Aad baan idinku hambalyaynayaa intii codaysay iyo gabdhaha loo codeeyey. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gabdhihii kale oo tartamay oo ay ka mid ahaayeen Dahaba Wadani oo runtii maanta aniga haddii la ii dhiibi lahaa aan u malaynaya labada sanduuq labada gacmood inaan ku kala qori lahaayo u codayn lahaa labada gabdhoodba. Dahaba waxay ahayd qof iyada laftigeeda gobolka wax badan ka soo qabatay, waxay ahayd guddoomiyihii barakacayaasha ee gobolka Mudug. Waa u hambalyaynayaa sida wadaniyadda leh ee wanaagga leh oo iyadana u aqbashay natiijadii ka soo baxday codaynta. Kadib soo dhaweynta gabdhaheenna kadib, waxaan ugu mahadcelinayaa gabdhihii guddiyada ahaa ee muddadii dheerayd ka soo shaqaynayay maanta miraha aynu guranayno inay yimaadaan. Aad baan uga mahadcelinayaa wasiiradii hore, gabdhaheenna qurba joogta, iyo dhammaan gabdhaheenna reer galka ayadoo fikirka ah oo ka qayb qaatay inay hawshu halkan soo gaarto. Anoo ku hadlaya magaca labada wasaaradood ee haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waa idiin hambalyaynayaa dhammaantiin. Ku guulaystana.